mudanayaasha ka maqnaada waxaanu sabtideedii horkeeni doonaa code of conductigi ama xeerka anshaxa oo ay qayb ka tahay 10 fadhi oo golaha sidan oo kala ah bishii qofkii ka maqnaada inuu gunooyinkiisa waayi doono waayo dadka wuxuu dalka ugu shaqeynayaa qofku waqtigiisa kaga yimid inuu halkan soo fariisto oo u shaqeeyo ama inuu gudida u yimaado kamid ahaado ugu shaqeeyo qof suuqa dilaalaya ama wasaaradaha dawladda hortaagan oo waqtigiisa oo dhan ku luminaya noqon maayo qof masuulada waxaan kaloo mudanayaal intii daaynu ixtiraam badan baad iga mudantihiin mudanayaashii golaha tihiin aad baan idin ixtiraamaya fadhiga markaynu soo galno qof kasta oo dan yeeshaa isagoo fadhiya gacanta ha taago isagoo taagan ama baxaya gacanta uu taagan marka koowaad qof walba waynu kulli anshaxana waynu ugu qoran tahay isagoo fadhiya gacanta ha taago qofkii fasaxa loo ogolaadaa markaa ha baxo qofkii fadhiga looga maarmi waayaana isagoo dulqaad muujinaya laga yaabo inay dhib ku noqoto waana xaqu qofku leeyahay haddii dari ku timaado inuu gacanta taago oo ama ha noqoto xaajo dhow ama xaajo fog ha noqotee inuu dalbado xaq buu leeyahay laakiin markaan goluhu uga maarmayn ama doodi socoto ama codayni socoto in looga maarmi waayo u arkin in culays lagu saaray in loo ogolaan waayo codsigiisa ixtiraam badan baan mar walba idiin hayaa laakiin shaqada inooga muhiimsan iyo waxaynu halkan u fadhino waad maqlayseen aayaadkii qur-aanka ee sheekhu akhriyay qofku miisaanku kaliya dee ma ahan ka wax lagu miisaamo ama lagu beega ma aha qofku marka uu doonayo xuquuqdiisina inuu loo dhammaystiro markii xuquuq cid kale leedahayna uu gantoobo oo maxaa dhahday ku gabood falo qayb bay ka mid noqonaysaa aayadka qur-aanku sheekhu akhriyay waxaan samayn doonaa insha allahu tacaala fasax golaha rag baa kaga maqan waana loo geliyay xeeroosaadkeenu wuxuu qorayaa mudanayaal aan ka badnayn 15 inay fasax ku maqnaan karaan 12 xildhibaan baa ama xanuun ha ku maqnaadeen ama dibad ha ku maqnaadeen ragga badankiisuna xanuun ay ku maqan yihiin oo 5 nin oo kamid ah 6 oo kamid ah xanuun ku maqan yihiin baa fasax ku maqan inta kale ee inaga maqan ama inta hadeer laga yaabo qof walba saacad la sugayay ee 10kii hadeer ama 10kii oo wax dhiman soo galay ama 10kii soo galay waa mahadnaqayaa raggii 8 wax dhimo halka fadhiyay runtii oo kamid yahay Axmed Xasan Cali Casoowe Cabdullaahi Yuusuf Axmed Axmed Kaare raggii ugu horeeyay aan kamarada Axmed Yaasiin aan kamarada 8 fadhiyay waxa weeye run ahaantii aad baan ugu mahadnaqayaa waxa laga yaabaa ragga qaarkiina in telefoon loogu yeeray waxa laga yaabaa rag badan inay jeclaayeen inuu aan saxaafada joogin aan inta ka ilaahdo maalin walba haddaynu qarsano ceebteena qarino ilaahay inoo ceeb qarin maayo waxaynu meesha u fadhinaa shaqaynu u joognaa saddexda maalmood ee golahan la fadhiya aynu ama dood ama ansixin ku jirano waxa la rabaa gurigu inuu guri buuxa noqdo saddexda maalmood ee gudiyadu shaqaynayaanna waxa la rabaa gudiyadu inay gudiye buuxo oo shaqaynaya ay noqdaan dhibaatooyinka kale laga cabanayo aad looga cabanayo waxaa ka mid ah gudiyadii oo ragna ay joogaan 24 saacadoodba qaarna aanay soo xaadireen gudiyada runtii si wacan u shaqeeyay gudigii dhaqaalaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqo fiican way qabteen waa gudiyada had iyo jeer mar walba koonartay tiradoodu ay buuxday weeyaan mar walba oo ugu shaqada badnaa waa laga yaabaa gudi aan markaa hawli u oo dhalin noqon mayso haddaan hawli u oolin markaa inay kala maqnaadaan oo kale dhalin noqon mayso oo ama xeer u oolin laakiin iyagoo ay shaqo u taalo dadka iska kala maqan ee laga yaabo in maarta dhulshooda noqoto iyadana waxaan qabaa inay hawsha ay ka bedelo inay taariikhda ku gelin magac xun ee caraan intaas haynoo ahaato golaha 9 marka ay gaadho waa la soo fadhiisanayaa sidii balankeena 9 ruux dhow bay joogsanaysaa afdis ku joogsanaya 9 waynu fadhiisanaynaa wixii business aynu leenahay waynu qabsanaynaa haddii markaa uu xeer quri inoo yaalo ninkii doonaya markaa inuu baxo inuu xeerka doodiisa ama dhamayna ama sensi dhamayno waa laga yaabaa raggu inuu iska bixi karo wala fasaxi karaa xadiisyada tegi karaan oo ku shaqayn karaan laakiin iyadoo hawli inoo taala inaan isu yeedhiyeen fadlan
قال الله هذا وحي بارتي دير هذا رجو ترصده لكن شقينا هالك نشوفنا شقنا سوى أمانه والغفر بأمانة هذا الجذور غفر بأمانة هذا الجذور قفنا لو ما خصبين إنه تضوي يبارك هالك فرديو قفنا وطبعا كيف تسكت صوت وصوت سووا ولي عن واحد درينا يحول يسارين هالك نسكي ما دو من نو إسكال مغراضه أرتا يلا يستحماها إن شاء الله تعالى ما تلقى درابه أتندرسكا ونقورينا أساسي نقورينا ويق والبرأي مكمات ويق كم لقى درابي ويق صوص على اسكو مربع صوص صارينا قف كستا ومقنا يمارت ومقنا صحابة الأولين هدي الله يرى لك المقدور قف ولو بس لا ورسعه إن شاء الله إنا كوك العبن هدي الله يهدمه